بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما أنت ما يسوق جيدي هذا لو أو بدن أو قيمة يالك أو شل دوبن إيه هذا لاس أو مهم أن نغتي قوم يدا إن لجيديو أما لينجيديو ayadoo oona shal duwanin qaar oo dalka taabidaayaan qaarna jaaliyada ijaaliyadka ba markii aan ka bilaabo jaaliyadan oo digil iyo mirifle ee boqortooyada Saudi Arabia intii ay shaqeeyo hayto horta muddiye wala soo koobo korome ee dibaatooyinka ila soo marina wala taabido korome ee إن أمدان أرنتان لفهم سيو أما جالية وهي إتو لبرو مدوين بدن إيا قادتي ولله الحمد ما يسوق قوة داني مركا بلاو جاي مشيغانو سيئتن إيا تدوذي إيا لبلاو هولان لكن قبا قبا دي أما وقتي دي العصر ياي أو داتكنا فهمين إيا ماي أحايتي مدهد الكروغ شنسانو مايل اسكو قادي ميل والب ان يالنا او والب ان جيرنا يال اسكو قادي مايل سو دارسيي هيرك اي مانتا مرو هايتو اون لي كفانا كورو ميل كاستو او ديغل اي ميرف لي روغن كفانا كورو غودها يا بنانكا تي اي هايتي حليه ان كي دنبويو ماي دريمانه انا سومبهي دات او وناغ ديباو ina soo bahi dadkaas oo wanaaga dhibaaw oo wili shuba meel oo jiraan ama meel kasta oo ii roogaan Soomaali roogaan oo Soomaal dhangaana macnaha qaybood ee shal duuban iyo kumid ayin Soomaali sahaysi iyo kumid inta una gaarmeen ee onena qobne maynaana soo qaaday maanta in aan xuso markii hadda dib u habeyn la suubiyay ama doorasho la suubiyay doorashadaas oo waliba saddex bilood daban qaabidiye iyo awaawul shee la jiray markii isoo gabagabowti ama anana fad ahaantay umar ah li khasabi in ani mar lama si sharaxo sharaxadii ku dib ii doorashadii ku dib iyo guuli meel ku dhidi oo caalamka dhagna lagu fiirsidi meelkas digil iyo mirif roogan lagu aragay may diiday in mar dhow TV-yada ku aragno toddobaatan iyo toddobadii hoolii la bilaabay ilaa ay hadda soo socotay doorashada oo saddex bilood la qaban qaabiyay kadib usbuuc gudigay iyo may aragnay dad lahaayaan ama TV-ga leeb ku aragnay ama ku dhaagnay dad leeyin gudoomiye iyo unana doorani marka haanaas may li tilmaamo kore mayna la dhaha kore soo gaabiyaane may dhaha korne dadka wanaaqa diidaayaan oo soomaalida guud ahaan qobto unana haangnin gaarka ee inaa ii kumid ayin ayaan aragaane lanka ki fikiraaw in ani gudoomiyinimiday difaacaw ama waxaa oo leeyo dadkaas may walanka diide oo leeyo ma difaac u haayo may diyaaran ahaayay in aan ku tanaasulo may diyaaran ahaayay in aan doorasho in galne may diyaar hadii ayaa ninka fadaa oo leh ee doorad in aan usukooyo anaki wareejiyo hata diyaaran ayaa marka sidaas dartiya ayaa in nagadaane dadka kale may soo gurjeeda ama waxa samaysay may diidinyaa soo gurjeeda wiligeena soo gurjeeday wal qaybsan ama wal la qaybi ama wal la shal qaybiya may aad in ka shaqeeyay jiray ilaa haddana ka shaqeeyo haya oo ka shaqeey doonee midnimada digil iyo mirifle si taas liin halo dadka oo TV-yadana kaalmeeyaan oo qaska oo Soomaali ku socda TV-yadana ama website-yada qaar oo ku mid ayin waxyaabahaas ina is helaayaan war diyaar ba mailing ayaa ama anin ayaa in walaagi ugu tanaasulo in oo horta ii taas ka dhagaagaan sidaas ayaa ugu hadalo haya taasana kalifaas
إن أنا ديار إيه إن ديار إن ين أهين ما يلي أقعد كره هل ين كويه ور أرنتا أسقورج هل يده هدي أن ديف كقبي هدي ديف كقبي اللي أراك دوني تاس مركي أنا ميل أنكو به أرنتا كله أو أنا أو إين ميل سك هذا ويا ما يكون متى تي في هذا أيامها عندهم ب إن إينا aad ugu qayb qaado ama website-yada shalfugeynta dadka ma jira markii ay aragaan markii shay la toosiyo may aad weydiyaana shaygaas wixii walan dhimi lahayn hatta hadii in jirna ina ay suubiyaan oo ay abaawulaan oo qarashki dhiibaan ya iska deeyaan ana wixii ku halaayaan ma ka saaw wixii ay ku halaayaan ma ka saaw markii ina may injeedi lahayay in wanaaga وفيت قوميات قوالات قرامات انا ايكي شاقيان يا انجيدي لهاي ساس مينك فوق هذا مركي تاس انا ميلو انكو بوهو مايكال ربي انا انا ميلو انكو عدايو قضي داقم ميت يدا ديجل ايو ميرفلي قولها قضي داقم ميت يدا اما قولها مقورتي دا ديجل ايو ميرفلي oo fidhiyo ay baydhaba ee golaha aqoon yahanada digil iyo mirifle oo fidhiyo ay baydhaba may soo saareena lama qoraal ama lama qodob may ku hadalayna kan koowaad jaaliyadka in midowaan hal af iyo weel lidan si arinta markaas midnimo liin halo isla markiina meel luunku aan baqaado soona fududaato howlaha oo meelo dheer ama lakishal gadiisin ama lakishal fogyo in likimideeyo ama kimidoobaan dartiye oo qoraal joona oo ki atiyo tii ahaytiina may kulleytaba rajayeeye in odayaalka lin hoggaansimo doono waxyaabaha ii soo saareen hadii qoraal ahaay ama ii nafta jooba afjoo ki sheegeen ilaa adaha lagu fiirsidi anina may meelan ku cadaayeeye inaa una taas ogolaani haddii jaaliyada digil iyo mirifle una ino lamada qoraal ii soo saareen oo kan koowaad kaas eyo ku ogolaani wana taageerni tan kale lamaad oo ahaytii warqada lamaad oo iina ki xusum golaha oday dhaqameedyada digil iyo mirifle oo unku hadalayaan tan baarlamaanka ee qaranka Soomaali oo qaybta uu ku eno hubnaha 122 uu ku leeno oo ina suku saareen qoraal ah hadii dhido in doorasho hadda wixii ku dambooyo oo la qowdaaw baarlamaanka Soomaali in qof kumid ee hubnaha digil iyo mirifle 122 kaas qof oo in istaagne in doorasho uso galo taas oo ii ki macneeyeen in qowmiyadda arinta dhaxal ahaanka liinsiyi ama likashaabideeyi in ku herto si ii arintaas un ku herto in qof digil ee mirifle e doorasho inin roogsine oo un ku heraan ama halhalo ama halwaayooy in markaas la sugo doorashooyinka madaxweynenimo markaas la galo taas odayaalka oo soo saareen qoraal ahaytii anina meediyaha inaa ku sheego ama ku cadaayo ayaa hadda inta in hoogsidi maadaama in doordeen in aan wakiilka banaanka ii engeyo arinta ii ahaytii ay ka socotee 122 xubnood ee digil iyo mirifle ee baarlamaanka in ka jiro ummadda kalena la daarsiiyey in arintaas ay taageeraan ayaa loonku baahayna si qoomiyadu unku herto hadalka ah awalba baarlamaan lay lahaayeen ama baarlamaan lay leen Soomaalida limid ina Soomaalida marba wixii halaan ina una halna ama ina una wayno ayaa diyaar ina in una noo herto ereyga ah baarlamaanka ayaa leeyin una dhal miin leeno mana leeno baarlamaanka Soomaali leh Soomaalidaasana kumid ina una madaxweyne lahaado korne ama ra'iisul wasaare lahaado korne ama waayo korne intaba qaadir iyaki ina diyaar iyaan ina in
arinta taas ahaayti oo odayaalka suguweerti may lagu codsadeeye xubnaha baarlamaanka oo ka jiraan 122 in ay dhagan uglaadaan oo arrimaha golaha odayaalka oona waafaqsan yihiin golaha aqoonyahanada iyo bulshada digil iyo mirifle ama qoomiyadda oo isla ogol yihiin in taas ina meelas arintaas oo taas meelisaas la ka qaado may kala jiree arin ahaytii in uu maalmahan telefisyoonku uu ku dhaagni ama ku aragni dad digil iyo mirifle ah oo ka abtirsadaayaan qoomiyaddaas oo isku barakaxeen gobolladiyo ama degmooyinsho isla markaasna abaar iyagoo oo sheegidaayaan oo xamar ii soo galeen dadkii ii ahaytii may dhaagnay ama aragnay in soo dhowaayeen gacan bini'aadnimana infidiyeen dad walaal ah oo soomaali ah wana inka mahadnagaane walaaltinimada soomaalida iyaana ku mid ita horaana in jiray jirtii waana walwaajib ah laakiin may xasuusiyaane dadka digil ee mirefleega ah oo xamar roogaan sida dadka kale roogaan iyo roogaan maanta sida baarlamaan dadka in ayin iyo in ayin sida wasiir iyo in ayin iyo in ayin may in dhiye waayti dad shoo ama qoomidiyo ama qof shoo markii saas dadka walaalaha isoo dhawaayeen ina iina kula qayb qaadidaan oona in ii hoteeladiyo iifaan gaar ahaan ganacsatada iyo dadka baarlamaanka ka jiraan ama wasiirada ii ayin xaq iyaa in leeyin waajib iyaa ku saarina in umudiyo oo dhibaatada baahida colaadda ii sukurooreen inaa ii soo dhowaayaan xaq iyaa in leeyin waajib ii saaran waaye inaa arrimahaasoo kale ii indhiinina bulshada ama qowmiyadda may ku codsadaase oo soo jeediyaase in arrimahaasoo kale ii ku fogaadaan wana in dhagan uglaadaan wana in weel dhidaan wixii ku kooyo gobolladaas soo dhaweyntiyo diyaar iyo anagadan arrinta kale oo meelaan ina aanu ku sheego oo la unku baahino ama ana in baahidii may itaa oo qoomiyadda aan in sheegaaw may jirtee in jirto qoomiyadda qoomiyad wiin inaa ii ito dhulkiina baaba'sanyo hase baaba'sanaadee lanka gurishay markii baaba'sanyo shaqsiyan usi iyaa waajib ku saarina inaa wal ku qobodo laakiin meel oo ummadda dhan ama qof kasta muslim ah oo xil ku saaran ayaa jira beytullaahi iyaa laka magacaabee masaajidada oo burbursan gobollada iyo degmooyinka oo ka yaalaan masaajidada ee burbursanyiin iyo iskoolaadka in qowmiyadda iska duubinaadaan si isku duubni ah iyo wal unku qobadaan iyo soo jeediyaane taasoo weliba ee hadda lama masaayid oo inka muhiimsan oo gacanta la kahaayo oo uleysyo badan dadkii gacanta ka haayeenna oo saaran yihiin oona qayladhaan oo isku weeraaso masaayidadaas oo ah masaayidka baydhaba ka yaalo oo marxalad adag oo maraaw doorkii saddexaad ama saqafkii saddexaad oo hooliis la kahaayo tashtiibkii ama dhammaystirkii oo gudahana oo la gali uleysyo badanna saaran yihiin in oo liin gurmado gacan lagu jeysido jaaliyaadka digil iyo mirifle iyo jaaliyaadka muslimiinta qof alla qofkiiba gacan oo ku jeysido kiro masaayidadaas inaa ii gacan oo ku jeysidaan oo ka kaalmeeyaan ayaa la suunka codsadee sidoo kale masaayid usana sidoo kale oo gacanta la kahaayo meel dhexna oo maraaw oo horeyna in sheegni saqaf ay soo dumi oo toos liin dumiyi dhismaj ay soo bilaawida meel dhexna maraw haayo masaayidkaas oo usuna ka yaalo degmada wanlaweyn ama daafeed usana masaayidkaas oo hadda meel dhex maraaw in gacan ku jeysidaan dadka jaaliyaadka oo bannaanka roogaan digil iyo mirifleega codsi iyaa la soo jeediye codsigaas oo ku kooyi oo una siniin mari masaayidka baydhaba iyo masaayidka wanlaweyn dadkii meelaas roogeen ama guddiyadii gacanta ka haayeen oo una siniin mareen in aan una siniin sisiin gudbiino
ايانا واجب نو سارينا سيسين قد بيني